garkii waa la xiir, maxaa dhibka ii geynaa waayaday. Maanta saana idinku sheegaynaa saaxiibyaalo, sababtoo ah foolxumada iga raacday. Maxaa ii geey, maxaa u jaray waayaday, maxaa u xiiray jaritan xataa ma aha. Xas dhahay waa ku qorxan tahay baroobay garla'aan, sababtoo ah wax badan ayaad adoo garl dadka soo hortaaganeed. Marka adoo garla'aana dadka hor imaabaa is dhahay, iga raali ahaa dad badan ay ugu dheera dad garka xiirta xataa subscriberska kaala noqonayna. Anyway, waa xiiray, hase ahaatee ii dulqaat foolxumadeeda igu qaad, ma fahanteen? Bam! Qati kaale, inaa xiiro ma sugeysa, ilaahay ka cabse. Daa xiiro, xaliima gobeedoonu ekaanaabe, arraa xiiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah meel walba oo dunida caalamka ka joogtaan, walaalkiin saaxiibkiin Shucayb Aidback. Maanta waxaa rabaa topic aad iga soo codsateen, welibana hal maahan laba maahan, wax badan aad iga soo codsateen inaan ka hadlo. Topicgaas oo ah garka. Maalin hore xagga oo community tabka waxaan kusoo qoray ama wax soo geliyay sawir aan ku dhahayo garka ayaan iska xiiri rabaa ee sideed u aragtaan. Xaqiiqatan dhammaan 99% waa lagu riyay maxaa liyay dadka qaar. Haddii aad garka xirtid, wallahi subscribe-ka kaala noqona. Dadka qaar waxay dhahaan gabdha qaar xataa soo qoreen, haddii aad garka xirtid mahano anaga noo ekaanaysa. He tried it. Haddaan niman gari lahayn dee xaliima gabaad ay soo egiyaa mar walba. Kaftan waa ayaa dhowey soo gelina. Sidaan wada ognahay, garka waa haybad uu Ilaahay siiyo qofka ragga ah, kaas oo inta ugu badan uu qofkana ka helo xagga genetiga. Genetiga waxaa waaye hidde ayaa lagu dhahaa Soomaaliga, yacni haddii aabbaha, abtiyaasha, awowayaasha, yacni qoyskaaga, qoys yacni gar waaweyn ama qoys garku ku badan yahay, haddii uu ahaay adigana 99% gar ayaad yeelanaysaa. Qodobka labaad waxay tahay maamaha waxaa jirta la yiraahdo doqon garow sugaa garna xirmo. Waxay ka dhigan tahay dadkiina si wallahi hadaan u fasiro, qofka doqonkaa garkuu sugaa ilaa uu kaga soo baxa, garkana wuxuu sugaa in la xiiro si uu soo baxo. Marka hadda musqusha tag, soo xir, yacni masakiin iska soo xir, birni gar ayaa yeelanaysaa. Ama waa kaftan maya. Garka sida hore kugu sheegay waa hiddo ama farac. Haddii aadan u lahayn, ma u malaynayay inaad helaysid. Haddii uu Ilaahay ku siiyey oo yacni familkii dambe uusan lahayn, taas waa gooni. Laakiin hidde ayuu u badan yahay. Taas marka xagga kaga gudbo, waxaa jiro dad aad iyo aad u maasha allah gar leh, laakiin garkooda aanan daryeelin. Daryeelin waxaa ka wadaa waxay tahay ma qurxiyaan, yacni ma habeeyaan. Dadka qaar way xiiraan, 24 saac way xiiraan. Waxaa arkaysaa marka qofkiiyo meelahan ka madow, yacni maqaarkiisii uu ama nabra leeyahay ama shucaac ku furan yahay, isagana wejigiis aan fiiri karin. Waxaa u sababa xagga garow ku leeyahay maasha allah, laakiin maantoodna sakiin u ladaba taagan yahay. Qarraf, qarraf, qarraf. Marka fiiriso waxaa dhe war ma iska dhaafay tigirkaada, maxaa dhe ku socda inuu stel yahay mowlid miya. Sanadkan sidaan wada ognahay, garka wuxuu noqday stel, taasoo ah haddii aad gar leedahay dharan ay xiran tahay, labisan tahay, yaa sidoo kalena aad dhisan tahay, ayaa cimaamadaada lama haysan karo. Marka garkaana sakiinta la daba joogta iska dhaaf, garka dayso. Qodobka labada rabeena kaalle waxay tahay inaad garkaaga waqti siisid. Haddii uu Ilaahay kuu dhaliyay, waxaa la rabaa inaad waqti siisid si aad hadhow ugu jaratid nooca aad doonaysid. Tusaale ahaan, maalin hore sawiradan iska qaaday nuucaan ahaayeen, maantana saan u jirtay. Yacni xagar waa yara gaagaabiyey, intana waa ka gaabiyey, marka hore wuu dheeraa, saa iduu dheeraa. Marka nuucaa rabti aa u jaranaysa haddii aad garka waqti siisid oo daysid. Mararka qaar waxaa arkaysaa garkiigu isku dhexyaacsan muuqaalada qaar hadaa ku noqotiin, ama sawirada qaar arkaysaan isagoo isku dhexyaacsan. Sababta u sameynaana waxay tahay si aan nuucaan raba ugu jarto ayaan u sameeyaa. Marka haddii uu Ilaahay garku u dhaliyay, dhaaf waqti si kadibna nooca doonta ku jar. Arrinta xigta waxay tahay wuxuu u baahan yahay garkaagu nafaqo sida jirkaagu u baahan yahay nafaqo. Waxay ku xiran tahay number 1 cuntada aad cunaysid. Mar walba waa ka hadlaa, wax walba oo yacni muuqaal walba oo soo qaato cuntada waa ka hadlaa. Sababta aan u qaadanaa waxay tahay jirkaaga waxaa gelisid ayaa dibadda kaaga soo baxayo. Yacni haddaad cunto fiican cuntid, maqaarkaaga, tintaada, yacni waxyaabo badan ayay faa'iidada soo saaraysaa. Haddii aad cunto wanaagsan cuntida dhaayadkaaga fiican yahay, timaha kaa soo baxayo waxay noqonayaan timo qurux badan. Yacni waxaa ula jeedaa nafaqada kugu jirto ayaa dibadda imaanayso. So haddii aad gudaha ka nafaqaysan tahay bannaanka,
qatar ayuu noqonaa. So hani iloobin sida tinta uu dar yeeshay oo saliid saliid nafaqay waxa u marisid inaad garkaaga isagana u marisid si uu kugu noqdo mid qurux badan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in aad garkaaga nafaqaysid si u nafaqaynaysa. Nafaqadu laba nuuc ay kala tahay, nuuc aad gudaha ka qaadanaysid iyo nuuc aad dusha sare ka marinaysid. Nuuca gudaha ka qaadanaysid ma ahan kaniini, ma ahan cirbad, ma ahan waxyaabo kale, ee waa cuntada adiga aad cunaysid mar walba. Cuntadu aad iyo aad ay muhiim u tahay. Muuqaal walba waan soo duuban waan ka hadlaa, hadday noqoto xagga jirdhiska, haddii ay noqoto xagga miisaan iska dhimista, haddii ay noqoto yacna waxyaabo badan cuntada muhiim ugu tahay. Nolosheenna ayayba cuntadu yacna muhiim u tahay. Bilaadanku wuxuu u nool yahay intuu cuno, caabo, cibaadaysto. Maxaa kale? Soo ma? Yacni waxaa u shaqaynaysid yacni inaad lacag heshid, cunto aad cuntid, cibaadaysatid, and then that's it, way dhamaatay. Aakharo ahlow sahlan. Marka cuntadu muhiimay tahay, yacni nolosha qayb ka mid ay ku jirtaa, miisan ahayn. Cuntadaada hagaaji mar walba waxaan u dhahaa marka saas waa. Cunto fiican haddaad cuntid, yacni sida cunooyinka nadiifka ah, tinta dibadda kaaga soo baxayso hadday noqoto xaggan girka, haday noqoto tan timaha, yacna waxay noqonayaan tin qurux badan oo dhalaalayso. Marka mar walba ku dadaal inaad cuntadaad hagaajisid cunto fiican oo nafaqo leh aad cuntid. Waxaa kusoo haray marka nafaqada kore. Nafaqada kore maxay tahay? Sida tintaada aad u nafaqaysid, saliid aad u marisid, u daryeeshid, u shalaysid, u habaysid ayaa garkana lagaaga baahan yahay inaad u samaysid. Ma ahan keliya inaad tinta bis aad samaysid garkana iska dhaaftid. Garka laftiisa saliido loogu talagalaa jiro, internetka laga helaa, mid aan ku tilmaamo hadda ma jirta, laakiin internet ka baar saliido garka ah, soo qaado marso si uu garkaagu noqdo mid qurux badan oo lalaalaayo, ama aad ugu dadaashid bilicdiisa. Tan kale waxaa jirto waxaa arkayay saliido oo la dhahayo haddaad marsatid waxa uu kaasoo saaraa gir. Ma ogi aniga ma baroobayn, waayo ani ahaan garkayga yacna waa anoo yarow u bilowday markii hore. I think 16 sano meelahaas inaa jiray something like that umaleyna. Waayo aniga yaraantaydaba timaha ugu badan yani waxaa qofka timaha ugu badan yihiin, for example meelahan qoorta oo kale ama dhuunta ya aad meelahaas oo dhan yacna qof timaha ku badan yihiin ahay. Saas awgeed markaa soo weynaaday 16 markaa intaa gaaray gar waaba lahaa almost. Marka saliidaasna haddii ku shaqeynaysa baroobay, laakiin haddii dhibaato ku keenay iska dhaafa ku dhihi lahaa. Waxaa ku dadaashaa intaan kusoo sheegay, waana ku mahadsan tihiin inta gar kale waxaa idin lahaday garkiina hala dar yeelo. Inta aanan lahayn maamada ayaad xaggan ka raacday, ana iska dulqaata. Ilaaha sida idinka dhigaana wax mid ka bedeli karno. Tan iyo muuqaalka xiga waxaa idin lahay sidaas iyo nabadgelyo.